xildhibaan Khaalid Maxamed Hore oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa soo dhaweeyay heshiiska ay wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya kaasoo uu sheegay in madaxweynuhu qaaday talaabo wanaagsan sidoo kale xildhibaanka ayaa bulshada ugu baaqay in qof waliba taageero heshiiskaasi dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya isla markaasina faa'iido weyn u leh Soomaaliland xildhibaan Khaalid Maxamed Hore oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina uu sheegay in aanay soo faragashan arrimaha Soomaaliland sidoo kale xildhibaanka ayaa bulshada ugu baaqay in la taageero go'aankaasi ay gaadhay xukuumadda jumhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina heshiiska ay kula galeen dowladda federaalka Itoobiya sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya noqonayso dalkii ugu horeeyay aqoonsada Soomaaliland iyadoo muddo 30 sano ay raadinaysay aqoonsi xildhibaanka ayaa madaxweynaha ugu baaqay inay taageersiin go'aankiisaasi mucaarad iyo muxaafid ba waxna hadaladiisa ka mid ahaa arkaynaa in Itoobiya tahay markaanu ka nimaadno Soomaalinimo cidda kale noo xigta inay tahay dadka aanu isku afrikaanka nahay aanu jaaka nahay isku dhaqanka nahay ee Ilaahay isu kaya abuuray oo mar walba wada huranahay dantoodu runtii waa danteeda danteeduna runtii waa dantooda wala nabaashaha adduunkuna maanta wuxuu gaadhay in xuduudaha runtii la isku furo example waxa ahaa heshiiska ay wadamada Yurub wada galeen ee xuduudaha iyo ganacsiga isku wada furayeen dekada wada isticmaalayaan aan waxba u kala xilnayn in afrikana sidaas oo kale noqoto Itoobiya runtii waxaan arkaa inay tahay marinka aynu afrikada dhexe ugu gudbi karno hadday tahay wax weyn wada shaqeyn iyo ganacsi iyo nololba iyo iskaashiba marka in la soo dhaweeyo runtii way haboon tahay shacabiga reer Gabiley iyo shacabiga weynaha gobolka Gabiley iyo shacabiga Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa in la taageero heshiiskaasi isu soo baxay lagu taageero qofka Soomaalka soo jooga taageero u muujiyo marka dawladdu ilaamiso ee leedahay hal isku soo baxo mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay madaxweynuhu ku maasan tahay mowqifkaaga mucaaridda muxaafidna waa ku garab taagan yahay xildhibaanadaadu way ku garab taagan yihiin go'aankaasna runtii waxaad ku matashaa waxa weeyaan shacabweynaha dowlad iyo shacabiga Soomaaliland baad ku matashaa wasiid maxamed rasiid hanadar yal tv magaalada ganacsiyada degmada togo jaale